safiirka jabuuti ee soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada muqdisho waxa uu hambalyo u diray shacabka reer jabuuti sida warbixintan inoogu soo diray cabdishukur shaasha 7-20 bishan juun aynu ku jirno waxa ay 3-4 sano u noqonaysaa maalinkii ay xorriyadda qaaday dowladda jabuuti safiirka dalka jabuuti ee dowladda soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska safaaradda ee muqdisho ayaa hambalyo la wadaagay dowladda iyo shacabka jabuuti waxana soomaaliya iyo jabuuti uu kula dardaarmay in walaalnimada ay sii xoojiyaan maanta waa maalinkii ciidda xorriyadda jabuuti 7-20 juun farxad weyn ayay ii tahay anigoo ka wakiila maaritaan ee madaxweynaha dowladda jabuuti iyo shacabkaba inaan hambalyo iyo bogaadin halkan u mariyo safaaradda dowladda jabuuti ee muqdisho inaan u marayo shicibka jabuuti dhammaantii meel kastoo ay joogaan gaar ahaan kuwooga ku nool soomaaliya ee u jooga howlaha qaran amase dana kale amaba degan waxaan si gaara u bogaadinayaa ciidanka qaranka ee la jooga walaalahooda soomaaliyeed ee heel walaal ama ha u joogaan difaaca qaranka soomaaliyeed ama ha u joogaan taakulayn iyo tababar ama ha u joogaan tacliin iyo waxbaris waxaan ku hambalyeynayaa wiilashaas iyo gabdhahaas inay xiriiriyaan oo ay isku tolaan labada dal iyo labada shicib ee walaalaha ee jabuuti iyo soomaaliya gobonimada jamhuuriyadda jabuuti oo 43 sano jirsatay waxaan ilaahay uga mahadcelinaynaa nabadda iyo deganaanshaha uuna siiyey waxaanan eebba ka baryaynaa inuu la jiro dowladda iyo hogaamiyaheega madaxweyne Ismaaciil Cumar oo nabadaasi ay sii waarto waxaan ilaahay ka baryaynaa barwaaqo iyo horumar 40 sannadood iyo 40 kale oo badan inoo soo noqnoqota 43 sano ayaa u xirantay jabuuti tan iyo markii gumaystihii Faransiiska ay ka heshay xorriyaddeeda waxaana maanta jabuuti looga dabaaldegayaa sanad guurada maalintii xorriyadda jabuuti ee 7-20 juun cabdishakuur shaashaartien muqdisho